xiyaartana daawanaysay halkina waa Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay amintii aan hawadeedii soo marin jirnay barnaamijkeena baadiso. Barnaamijka ayaa doorkeena waxaan kaga hadlaynaa halabuurka iyo barnaamijka haweenka Soomaalida. Sida aynu kula soo kulanay barnaamijkeena hore, halabuurka haweenka Soomaalidu kama dhaca karaga, waxaan u garaacay albaab kasta. Barnaamijka aynu soo sheegnay ayaa aan ku tilmaamnay inuu yahay mid sadiyo qood nafsaaniya oo halabuurkiisu haweenka gaar u yahay, nolosha ayay kaga dhexadlaan haweenku kuna dhex cabiraan halabuurkooda. Barnaamijkeena caawa ee baadiso ayaa haddaba waxa aynu ku eegi doonaa qaar ka mid ah halabuurkaasi iyo haweenka Soomaalidu heerka ay markaa isla mutaan. Waxaynu ku horeyn doonaa Siciido Cilmi Roobleh oo ka mid ah halabuurka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xilligii uu waddankaasi Jabuuti ka holcayey halgankii hubaysnaa ee gumaysigii Faransiiska Jabuuti laga kicinayey ayaa halabuurnimada Siciido Cilmi Roobleh markaasi ay qarxaysaa oo sidii ubax afka kala qaaday markaasi uumiyaha u dhexmanaysa. Waxaanay kaga qayb qaadanaysaa halganka loogu jiray Jamhuuriyadda Jabuuti 19-kii bishii 3-aad 1967. Waxaa magaalada Jabuuti lagu dilay oo ciidamadii Faransiisku ku dileen nin ka mid ahaa dhalinyaradii halganka ku jirtay oo magaciisa Gaasha Maale la odhan jiray. Waxaana markaa ay Siciido Roobleh halkaa ka bilaabaysaa barnaamijkeeda. Dhalinyarada Jabuuti ayuu haddaba dilkaasi si ba'an u saameeyey. Sidii hore si ka duwan ayay isu abaabuleen shirna u qabsadeen, sidii ay uga hortegi lahaayeen amaba uga halgami lahaayeen gumaysiga. Siciido Cilmi Roobleh ayaa ka tirinaysa barnaamijkani qiimaane. Barnaamijkaasi Siciido waa hogatus guubaabo iyo dhiirigelina oo markaasi ku aadan halgankaasi ay ku jireen dhalinyarada Jabuuti. Waxaa jira markaasi oo barnaamijka dhexdiisa laga helaya ereyo badan oo afafka shisheeyaha markaasi laga soo ergistay oo ka soo jeeda oo markaa ay Siciido isticmaalayso. Waxaana ka mid ah baartiiga oo looga jeedo xisbiga Plus oo markaa looga jeedo meel magaceed ama buqcad Power oo xoog iyo awooda baabiye oo iyada markaasi looga jeedo sharci ama waraaqaha aqoonsiga magaalooyinka Paris iyo Berlin oo iyaguna ah sida ay u kala horeeyaan laba magaalo oo ku kala yaala waddanka Faransiiska iyo waddanka Jarmalka. Siciido Cilmi Roobleh haddaba waxa ay barnaamijka kaga hadlaysaa halgankaasi, waxaanay haatan ku nooshahay waddanka Ingiriiska magaalada ku taalla London 15-kii bishii 3-aad ee sanadkaasi Gaasha Maale la dilay 1976-kii ayay ku beegnayd markaa barnaamijkeedani maalmo kadib dilkaasi. Barbartay waa laydiin baaqayaa waayo badan, batiiguna baahi weyn buu idiin qabaa. Barbarkiina hawlihiinna way bannaan yihiin. U soo baratama haddaa u soo baraarugtee bagi iyo bagi hadeer bay lahda iska jira. Biirsha xoogiina oo baalaha isqabsada, barjaha soo dhaafa iyo bidixu jiifsigii Plus yuu idinka helin fahalka reer galbeed, bilaawaha qaata oo bayda cadowga jara, bareer ugu taga haddii laga yar bayri jiray, baqul waa ceebe nafta beegso dhaxa dagaal.
filideeni maqnayd waa in lagala baxo beer sidee noo galeer maanta haa u burburo ragu u baroorto waa inaad ku baashatiin ayuuna badbaadihiin waa inuu babado barkimo u chiefsi iyo raaxa uga baqa bil kalleefsi iyo xeebtan uu bayaan u degay baqool ha ku guura isaga oo aan bili la tegin baariis ha u qaxay iyo beridkuu ka yimid basaas iyo beenlow labaduba ha baydadaan kuwii boholaha ku jiray beerka ha u dhacaan walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa barbaarteeni xabsiga lagu biiriyey shalay walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa beedkii diinteenna iyo baawarkeenna lumay walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa boqorkeen wuxuu ina faray bohoshii lagu awday walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa barasho fool xumadan u bixii ku baaba'een walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa adoo beydkaaga seexdoon bal ogeyn habeenkoo badha intoo baadh lagugu kaco baabiye iyo waraaqihii budhcad weerarkii walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa barbaan gurayaaye bari bay ka soo galeen walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa baroortii haweenkii iyo ubadkii kala baxday walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa deerkan baarliin ee miinadu ku baaxsan tahay walaal ku ballama sidii looga bixi lahaa baahida shisheeya iyo gacan ballaarsigii oo bulshada u harseeda meel ay barwaaqataa waa tahay haatanna waxa aynu eegi doonaa haweenay kale iyo halabuurkeeda waa cibaado maxamed caduur oo ka mid ahayd haweenka halabuurka ah ee soomaalida beryihii uu dhammaanayay dagaalkii koowaad ee dunidu wax yar kadib ayay cibaado ku dhalatay magaaladan caasimada ah ee hargeysa halkaasi ayay ku hana qaaday kuna dhammaysatay maalmo nololeedkeedii cibaado aabaheed maxamed caduur hawlo miidhan ayuu dhalay isagoo waxayna maadhalin ayuu allaystay cibaado waa la guursaday waa reeraysatay hablo badan ayay iyaduna dhashay raglaanta xagga aabeedka gatima waxaa ka darnayd xaggeeda ka socota iyadoo arrintaasi aad ugu xun kana murugaysan ayaa beri dambe waxaa u dhashay wiil aad ayay ugu riyaaqday dhalashadiisa farxadda haddaba dhalashada wiilkaasi ayay ka tiriraysaa cibaado caduur buraanbur soo socda oo aynu goodhow arki doono oo aad u qiimo badan si kalgacaltooyo leh ayay idankaasi yar ee u dhashay markaasi ula talinaysaa una durduursiinaysaa markaasi waanooyin iyo wacaalo ku saabsan howlihii ay la soo martay danaha mustaqbalkiisa iyo waayihii ka horreeyay dhalashadiisa wixii hooyadii ay markaa ku sugnayd magacyo markaasi loo bixiyo inamada hablaha la dhasha ayay u kala bedelaysaa oo buraanburkeeda ka dhex muuqda oo ay cibaado markaa inankeeda ula baxaysaa waxaana ka mid ah diiriye dugsiiye deyr bile tarax weheliye iyo qaar kale waa magacyada loo bixiyo inamada hablaha la dhasha dhaqanka hidaha iyo soomaalida waxay cibaado markaa buraanburkeedii tiri dagaaladii baabi iyo reerihii damiiri ilma waxaan duugi jiray kaan ku daayayo dunida oo iisinay danabkii dhashayo diiriyow kii hablaha soo dugsiiyo hooyo deyroo ma jiro waxaan dadku la simo way u ducaynaysaa ilaahayna way ugu shukrinaqaysaa oo markaa taladiibay sii wadaysaay waxay leedahay ilaahay daayayo waxaan hooyo kaaga digay fariidka danseega doqon xoolalaa ka rool dadkuna ma jeclaado ninaan duuniyo badan lahayn dadaal hooyo oo weliga haduud galayn dumarro waa bele kii ay duufsadaan ha noqon ayaad ku duloobin aqalkay dadka u dhistaan saade cabdiamarre waa haweenay halabuura sannadii 1949 markii dagaaladii sokeeyey ka qarxeen magaalada hargeysa ayay tiranaysaa suugaano badan oo ay kaga waramayso kagana soo horjeeda dagaalka sokeeye saado cabdi amarre sida haweenka kaleba waxay awood u yeelatay in ay suugaanta iyo halabuurkeeda ku cabirto marxalad kasta oo markaa dalka iyo dadkeedu ay ku sugan yihiin waxa ay si guni iyo baara markaasi ugu cabiraysaayay dagaalada sokeeye ee somalilan
ka howlcaday waa markii dalka dib loo xoreeyey wixii ka dambeeyey 1919-kii ayaa cibaado waxa ay la yaaban tahay sababta haddaba labada daamood ee magaalada Hargeysa ay isu duqaynayaan dariirtii markaa ka dhexogantay ay salka ku hayso saada amarre waxa ay haatan ku nooshahay magaalada caasimada ah ee Hargeysa waxa ay ku halqabsanaysaa idan kale oo xilliga markaa ayna Hargeysa kula noolayd oo ay asxaab ahaayeen oo deeqa la yidhaa waxaanay markaa odhanaysaa haddaba deeqa ay dagaalkani muxuu ahaa degelba degelku ku xigay daabcad kula kacyey shisheeye hadduu istilo waa buu kala durkaa marada labadeeda dacal buu dabiic qabsaday iyada oo sii anba qaadaysa ah ayaa waxa ay saado buraanburkeeda ku leedahay oo haddaba deeqa ay dagaalkani muxuu ahaa oo maxay daantani ku diidan tahay daanta kale intaan tacar leefay waabay durduurtayey dabaasha aloor aqoontaadi qaadiyeyey agoonkii daalabeer dib u caynadiyey hooyadii weerku daashaday dibuutayey dadkii iyo Hargeysada isdiidmayey berberadaan soo day idhi dib uga xoorayey haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa oo maxay daantani daantaa ku diidan tahay waa tahay faadimo aadan jaamac waa haweeney kale oo halabuur ah oo iyana casrigan markaasi haweenka nool ka mid a buraanburkan iyana soo socda waxa ay iyana markaa kaga hadlaysaa xaaladda ka horreysay markaa ay saado ka hadlayso ee colaadaha iyo eedaha sokeeyuhu markaa dadka ay gebagabaynayeen amaba ay ku bateen dadkana markaa wada naafeeyeen waxaanay markaa ku baaqaysaa ilaahayna ka baryaysaa nabad iyo nolol waxaanay tidhi alifka bilaabaya aayadaha qur-aan allah awooda badan oo aduu amarkaa fulaa islaanimiyo allow diinta nagu adee allow imaankiiyo tiirka noo adkee allahayow aradka iyaga aaminaadka yee allahayow yaan ibliis olole naga shidi waa tahay allahayow aradkayaga aaminaad ka yeel allahayow yaan ibliis olole nagaga shidin aamiin aamiin waxa ay faadimo sii anbaqaadaysaa buraanburkeeda iyadoo markaa ku dhaabadeynaysa bilayntii lagu yaqaanay ee caanka uu ku ahaa buraanburku ee lagu iba furan jiray hoobaala hoobaalayey haddaba oo hoobaale hoobaalayey haddaba ba'daan mariyo bisinkiina waan qabsaday beledka somalilan waa u bushaaro wacan allaanu barinayo bisinkaanu haysanaa bulshada joogtaana nabad bay ku baaqaysaa hoobaalo hoobaalayey haddaba saabaan mariyo saatirkaan qabsaday waxaan ku sifeeyaa suuradaha qur-aan sida lagu yaqaano buraanburku had iyo gooraale waxa uu diidaa amaba ka maarmi karaa xarafraaca iyo higaada lagu yaqaano suugaanta soomaalida waxaanay dumarku markaasi awood u leeyihiin oo loo ogol yahay hadba xarafkii ay doonaan inay ku bineeyaan oo markaa dareeriyaan oo markaa ka unkaan buraanburkooda dhinac kale markii aynu haddaba eegno iyo suugaanta iyo halabuurka culus ee haweenka soomaalida gaar ahaan kuwan casriga ah sanadkii 1937-kii sida lala socdo waxaa halabuurka soomaalida ka dhexoognay silsilad maanseedii la odhan jiray siinleyda oo caan ka ahayd markaasi arlada ay soomaalidu ku uuman tahay waxaa siinleyda ka qayb qaatay rag dhowr iyo toban ah oo markaasi ku kala sugnaa jamhuuriyaddii soomaaliya markaa loo yaqaanay iyo gaar ahaan xaruntii la foolay aqoonta iyo markaa caasimada jabuuti raggii siinleyda ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa cabdi aadan xaad cabdiqays maxamed ibraahim warsame hadraawi saliid saalax axmed xaaji aadan axmed aadan afqallo rabi naxariistii jannaha ka waraabiye maxamed xaashi dhamac gaariye allah ha u naxariisto ibraahin awsaleebaan maxamuud ibraahim gadhle ilaah isagana ha u naxariisto maxamed cabdilaahi riiraash cali saleebaan bide naxariistii janna isagana ilaah ka waraabiyo xasan culmiyara kale oo badan siinleyda waxaa lagu bilaabay oo markaa ebafur u ahayd oo la siiyey bilowgeeda heesta saxarla oo markaasi uu tiriyey abwaanka maxamed ibraahim warsame hadraawi oo markaa ay heestaasina ka mid ahayd riwaayadii caanka ahayd ee sanadahaasi iyana golayaashii murjida iyo madadaalada soomaalida lagu daawaday ee aqoon iyo afkarad waxaana heesta ereyadeeda ka mid ahaa waan soo socdaa kow dheh waxna waan sidaa laba dheh
saxaralay hafududaan samir iyo waliga abdi aadan hayd abdi qayso jooga jabuuti xilligaas ku hoos jiray taliskii gumaysiga faransiiska ayaa saxarle kaga jawaabay heestan suuban waxay saxarle kugu tiri ninka soo socda uu joog waxaad soo sidan celi anigu waan sal fududee halkaasi ayay haddaba silsiladu kasii furfurantay oo markaasi maansooyin badan la isku dhaafsaday oo raggaasi markaa ay isku fiideen siyaasad wataniyad iyo dhoolo tus af soomaaliya oo humaagiya iyo sarbeeba ah ayay silsiladu markaasi si dadban markaasi ay ugu saabsamay waxaa haddaba siinleyda ka qayb qaadatay oo ragga taraxaysay gabadh soomaaliyeed oo ka tirsanayd halabuurka jabuuti caasho jaamacadiiriyaala naxariistii janaha ka waraabiyey ayaa maanso ku lahayd labada gabay ee sarbeebta caasho jaamac ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye waxa ay ku dhalatay degmada ceelafweyn ee gobolka sanaag sanadkii 1944 ilaa iyo 90-jirkeediina waxa ay ku noolayd miyiga ceelafweyn kadibna waxay ku soo wareegtay dhinaca magaalada magaalooyinka ceerigaabo berbere burco iyo hargeysa ayay caashii ku hana qaaday waxay caasho jaamac ka mid ahayd kooxdii walaalaha hargeysa halkaasi oo isku barteen faadimo cabdilaahi kaahin maandeer cabdilaahi qarshe ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey iyo xuseen oo faarax ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ugu horreyn waxa ay caashi guursatay nin reer tog dheera oo loolan jiray maxamuud aadan deri oo ay gabadh u yeelatay kadibna way kala tageen jabuuti ayay caasho jaamac diiriyey allaha u naxariistay u soo wareegtay dhammaadkii 1900-kii waxaana sannadkaas 1919-kii ay jabuuti ku guursatay ninkii siyaasiga ahaa ee caanka ahaa ee cali caarif burhaan sida laga wariyey walaasheeda abna jaamac diiriye oo joogta jabuuti waxay caashi tirisay maansooyin badan oo aad u kala duwan waxaase ugu caansanaa labadeedii gabay ee siinleyda caasho jaamac diiriye sannadii 2004 ayay jabuuti ku geeriyootay allaha u naxariistee waxaana ay labadeeda gabay ee siinleyda kaga hadlaysaa oo jabuuti uga diraysaa qolyihii soomaaliya ee la foole ku sugnaa waa tahay waxa haddaba aynu qaybtan barnaamijkeenna baadiso ee amintan aynu ku eegi doonaa siinleydaasi caasho jaamac oo u taagan markaasi ababa ka turjumaysa kartida iyo awoodda halabuurka haweenka soomaalidu uu leeyahay waxaynuna ku bilaabaynaa markaasi maansadeedii ama gabaygeedii koowaad ee ay ku lahayd siinleyda waxaanay tidhi caashi isaada gabay samaal oo inaadeer maqal su-aashayda sannadaba waran qarina ayaan kuu sarsarayaaye sida sagalka ruuxaad u taho kugu sureeraaya seedaha midaad kaga jirtuu siray jacaylkaagu sambabadii iyo feedhaha midaad saakinu ahaatay oo weliba sirtay qarin lahayd sababta sheegaysa oo adiga kuu sooman oo samirto oo joogta subxaankan kugu dhaarin iyo saatirka ilaahi adaa sirin sokeeyow runtii sudiya caatoona sabaale iyo adigaan ka dayin been ku samirsiisa sidaad odhan lahayd iyo cadee run adigoon seegin sidaad odhan lahayd iyo cadee run adiga oo aan seegin adoo way sii wadaa caashiyo waxay odhanaysaa anoo hadalka saameynayo saad u tidhi dhaaday ma sokeeyo dumarkuye anoo kula sifaynaya waxaan ahay sabowtaad rabtiyo saxarladaadiie soo soco sidaba ha u maqnaan waan ku sugayaaye soo soco jacayl bay wato imana sii dayne nin isiray nin iseeta dhigay nin isabaareeyey soo soco aan kuu kala sugee sida isoo gaadhay seygaygu dhoofo intaa waan ku sugayaaye subaxdaad dhaqaaqdaa rugtii layska saanyaday sidkihii lagu lisaa dhul aan u soornayne wax sidkadayni maan kugu simayn igana soorayn isebigii yaraa uu ka qaday saakasay tahay soo soco sinaba ha u maqnaan waan ku sugayaaye soo soco sinaba ha u maqnaan waan ku sugayaaye sahankii la ii diray markuu sooba noqon waayey uu sooba degi waayey ee bad u suleecaayo aan saadiyey ee dhowra ee waayo badan soomay mar unbay siyaabaha dhacaa ii samaan noqonee saacadaha ee baahayo waan ku sugayaaye saacadaha ee baahayo waan ka sugayaaye aniguna ilaah aan ka sugo su ka dhigi doono
هدي سحر الشيخ سحر كدر أن هذا لصو سيري سحر لا وركاسي تري هدي صبح فسو قادي سينا بها ومغلين وحد وغان سعب السير كينا إيه وعد كينو سيرني يسينو لان هاي iyo wacad kaydo seeraniyo saynu leenahay wa tahay ruuhanti sheekadan ay marka iyo qisadan ay aashiga gabiyay soo allah uu xariiste ma aha jacayl iyo markaas cishqi iyo aashaqe waa sarbeebo markaas ku saleysan qadiyad wadaniya oo baadheer waxaan ay aasha jaamac diiriyo weerar ku qaadaysa jawaabtii cabdiqays ee markaasi jabuuti ka timid ee ahayd waxay saxarri kugu tiri ninka soo socda uu joog waxaad soo sidana cili waxaana markaasi u gacan haadinaysaa hadraawi oo muqdisho jooga iyo heestiisii saxarla caasha siinlaydeedu la yaabka ay leedahay waxa weeyaanay labada jeerba waa gabay halka qolyihii kale ee ragga ahaa ee markaasi siinleyda ku tirtamayay ama isku hayay ay ka adeegsanayeen maansada nooceeda loo yaqaano jiiftada marka laga reebo allaha u naxariiste xaaji aadan axmed xasan afqallo oo maansada siinleyda ku lahaa masafo aad u qurux badan oo markaasi toolmoon maansadeeda labaadee siinleyda caashi waxay toos ugu diraysaa qolyihii reer rafoore gaar ahaan hadraawi waxayna raacinaysaa subeeliyad seef iyo calankii xidigta shanta geesood ahaa lahaa ee cirka weka ee soomaalida waa tahay waxa ay caasho jaamac diriyay hadiyaddaasi markaasi u hibeysay abwaankaasi maxamed ibraahim warsame hadraawi oo la feeyey oo la foole loogu geeyey hase yeeshee ayaan daro waa laga qaaday markiiba oo waxaa la geeyey madaxtooyadii jeneraal maxamed siyaad barre hadraawina inta loo yeeray oo ciidamo loo diray ayaa xabsiga loo taxaabay oo la xidhay cabdi aadan qaysna waxaa markaasi ka xidhmay albaabkii siinleyda markii silsiladda ay soo gashay gabadhaasi caasho la yidhaaho saxarle ku mataleysa oo markaa ay cabdiqays magaalada jabuuti wada joogeen waxay caashi gebigeeda dambe ku binaynaysaa baddii heesta caruurta ee calowa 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 siciid saalax gabayga ku jira waa siciid saalax axmed oo ka mid a rukumadii waaweynlaa ee ka qayb qaatay silsiladda siinleyda waxa aanay caasho jaamac diriye mar labaadkii siinleydeyda ku bilaabtay amaba ku bilaabaysaa oo ay tidhi salaamaadka yaasiinka iyo suuradaha weyn waa safka degan la foolo dhan oo nisalaanee waa waa lagu samraa meel hadduy sagobtu kuu taal waa jaamiga midkii igu helaa sabo la taalin waa aniguna sidaad u dhantiinid siyaartee waa sokeeyow samaalow wacdow igu samaysmow waa sagaaloodka ii dhaha rabiya sabin barwaaqow waa sabin maxamedow abuhadrow samatarow heege soo kara u sheeg gacaliyow saxarla xaalkeeda sarreeyaha u weri luuqdu waa sina shishaysaae afartaas aaday inteen ka dayay sadar kalaan baanay soomaali aniga oo sagardoh yeelay oo saxarla magacaygu yahay sadar kalaan baanay seeftana guddo waxaan rabaa inaan samanaay subeeciyadda laalaaban qabo way la socotaay siliid saalax waa u marag ninkii tiriyey soorahay soodhkana u xidho wiilashiina sadhaynaayey hana ka seexan howlaha nin ragi waa saldiiriyaay hana ka seexan howlaha nin ragii waa saldiriraaye waa tahay caashi iyadoo sii abaqaadaysa maansadeeda labaad ee siinleyda ayaa waxay odhanaysaa mar kale afartaa sada intaan ka dayay sadar kalaan baanay allow siman sabool cayra iyo saba nin yaallaaye allow siman nin seetaysan iyo socota dheeruuye allow siman sadkii nimu lumiyo sidig nin maaraaye allow siman jacayl nimu sitiyo nimu sugayaaye afartaas aaday intaan ka dayay sadar kalaan baanay saddexina rag waa u siman yahay sadar kalaan baanay midi waa saddexan yaa ku yaalsina hubqaadkood magtayna rag waa u siman yahay sadar kalaan baanay haddiise saawasaawiyo la galo suluf colaadeedka ay soo roga iyo cesha ay siigo kor u duusho lama simo sarbeeb u halgamaa iyo dib u siqleeyahae
ragii saxarre faaleeyey ee siinka ka hadlayay aniguna iskuma soorayo kala sad weeyaane sarise maayo boogta ee waxaan hadal ku saameelay waa wada sokeeyey raggaas sumad wadaagnaaye intii naasadkii wuxuu noqdaan idinku soriyey saddex alxidhaaloo jirana siinka ka higaadsha siday tahaan u soo qora ma rabo inaydu seegtaani saxan hooyadaani may dhasho saako kula jooga aad sal iyo maandhe u taqaan soorna kula quutay sina aan walaal kuugu noqon siinka ka higaadsha midi waa 19 sagalgu oo baaqday midina waa sandalad geelu yahay sidiig dhasho raacda midina waa sandalad geelu yahay sidiig dhasho raacda waa tahay waxay ku siqaysaa iminka gabagabadii maansadeeda inay soo guraarado ilaahay ha u naxariistee caasha diriye waxaanay markaa odhanaysaa sarise maayo boogta ee waxaan hadal ku saameelay raggii saxarle waan kulanay yidhi subaxna waan gaadhnay silaba uma arkina wiilashani way iska sareereene sawir beena iyobay arkeen isagobla shaydaan sarise maayo boogta ee waxaan hadal ku saameelay ninka saxarla waa been yidhi oo soo bax waa duhure isaca beena kii tuma u sebi ahaantaada seygeyga kii igu dirow saaka waa nabade seygeyga kii igu dirow saaka waa nabad barnaamijkeenii baadisoo ee caawa ayaa waxaanu ku soo gunaanadaynaa maansooyinka markaa ay siilayn ku ahayd caasha jaamac diriye oo jabuuti markaa ku noolayd ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye toddobaadka dambe ee soo socda ayaynu barnaamijkeena baadisoo halkaasi kasii ambaqaadaynaa annagoo idinku hayna xidhmooyin kale oo markaa ka mid ah sugaanta iyo halabuurka haweenka soomaalida toddobaadka soo socda waxa aynu isla daawan doonaa amaba aynu isla qiimeyn doonaa maansooyinkii ay saado cali warsame ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ay ku lahayd silsiladii caanka ahayd ee silsilada siinleyda ka dambeysay ee ararada soomaalida ka curatay 1977-kii dabayaaqadiisii iyo horaantii 1980-aadkii oo markaa ahayd maansadii caanka ahayd ee oolka dheerayd ee deeley sidan siinleyda oo kale ayaa ilaahay uu naxariistay saada cali warsame waxay ku lahayd deeleyda iyana iyada oo ragga ku taraxaysay laba maanso oo dab iyo naarka kulul toddobaadka soo socda ayaynu saada cali iyo maansooyinkeeda iyo sugaan kale oo haweenku markaa ay leeyihiinba aynu ku damaashaadi doonaa aynu isla markaasi daawan doonaa isla dhegaysan doonaaye barnaamijka waxaa toos idiin la socodsiinayay maxamed baashe iyo nashaad farxaan cali waxaan idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiiso leh Thank you.